soomaaliya ayaa si buuxdo waxay ugu biirtay daladda bulshada bariga afrika madaxweynaha soomaaliya oo magaalada caruusha tegay ayaa guddoomiyay xubinnimada soomaaliya ee kursigaasi ka horna madaxweynaha waxa uu safar uu ku tegay london ingiriiska halkaas oo uu kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxda dalkaasi haddaba si aan xog iyo macluumaad arrimahaas uga hadno waxaa qadka si toosa ugu jira لطليها مدحونها الصومالية قرب جوكة يوروب موضان داهر حسين علي وان واحد بدن دونو أريم هاسي وقال راين داهر كسو دوو شبال لتيفي وحد يقول صوماليا وحاي بو حسي وحاي كم من نغطي دبعا دالد بلشد أفريكا بل بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله لما نمضى صوماليا teleihnaama raadiyaha shabelle iyo weliyaasha slaamu alaikum aamatlahi barakatuu waaku dhowhay waaia mahadcelinayaa in xariirkaas iyo waraysiga aadla yeelanaysaan aad baanugu faraxsanahay waaa rabaa wlobaad umada soomaaliyeed inaan hambalyo udiro meel kasta ay joogtaba aan ugu hambalyanayo kamid naqashada bariga e bulshada africa eeshalay ay kamid noqdeen o todoba wadan ay kamid heeday inay sideed kunoqdaan aadbaag hambayamlea maxan rbaa si gaar a inaan ugu mahad celinno ama ugu ducayno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya doctr xassan sheekh maxamuud oo isagoo jooga hal sanaiyo bar ka shaqaynayay ballankii uu qaaday uu ahaa soomaali heshiisa duniyadana heshiis la ah uguna horraysay sida aan ognahay inuu khawaariijta arxanka dalanla diliro ku xigo dalka dibadiisa inuu heshiisyo waxgalah oo wax ku aal ah oo aad iyo aad ummadda soomaliya ugu baahneed ou ka qayb galo marka waxaan aad iy aad uga hambaliynaynaa madaxweyneha madaxweyne soo dhawow aad iy aad aan kuga hambalaynaynaa balankaagi waa fuliday sida aan rabna ayaad u dhigtay halka aan rabna ayaad dhigtay guul iyo gobannimoaan leennahay annaguna waa ku faraxsannaa waa yahay waa mahadsantahay su-aasheeda ugu horraysa dahir waxay tahay sidee waragtaa guusha soomaaliya ee kamid noqoshada dalladda bulshada bariga africa waxaanu aragnaa waa guul taarikhiya waa guul weyn waa guul ummada soomaaliya usoo hoyatay madaxweyne xasan sheikh maxamuudna waxaan leenahay waa hayin hora dalkan usoo hogaamiyey wax badana ka qabtay haddana u bisil inuu weli siimana sida aad arkayseen asigoo gacantiisa qool ku wato ayuu dalka iyo dadka u adeegayay waxaan arki jirna madaxweyneashi kale ama kahorrey ama kaorejinaba weligood lama arag aygo banaan kar tahayama umadda u adeegay inta ugu badan waxaan rabnaa marka inaan si gaara ugu ducayno ummadda soomaaliya meelkasti joogtaan maantay sidaan ognahay culays badanaa ka haray culayskaas ka haraa waxaa ah xageed u socota ayaa tahay diris waxaanoogu dhow dowladda keya baaboork keennaa aanleenahay sddexweyg afarweyg uu badnaan bil iyo laba bilu manaajirta fiisadu iyagoonalaleeyahay nuuc kale haddei xataa aad hesho dhib baan kala kulmi jirnay si baaritaan badan markaan eelboorka tagno marka magacaa la gudbiyo baeborninus wax macnaalahayn sida aan oga qurba hadda aanku noolaa anigu dukaan marka laga adeegtaya safaarada aarkood isumid weyn waa aqoonsila'aana haysato inshaall iidana waa kabixi doonaa halyey bisil ayaa dalkan u kacay waxaana isleenahay wax badan inaan dalka somaliya kusoo siyadi doono ducaa iyo garab istaagna waa ugu ducay doonaa ummada somaliyeena guul taarikia ayaa usoo hoyatay garabka isqabsato halalama caamisho walaalahood africa meel kastjooga masaasuabargamarxalada kala duwan ayay soo marta arintan ugu dambayn soomaaliya ay ku guulaysatay xubinnimada iyadoo noqotay dalkii ugu dambeya e sideedaad ee ururka isku biira maxay soomaaliya uga dhigan tahay mara gushaagadigan tahay waa habeen dhalata markaas u fiirido inkastoo dal jar ee dowla jirta ay aheeday haddana lamacaamilka dowladihii ka horeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud way ku guuleyso waayeen sida aan ognahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladiis ku guuleysatay waana ducadii ummadda soomaaliyeed iyo inuu yhalyn marka dadke dalka waxay uga dhigan tahay ayagoo xorrimo waa haysteene ay maanta dhasheen markaas u firino sababta a taa dalkeena aria ma ganacsiga suuqa afria way ku dhibanayn culayse badanaa iska jaray dowladmalahidiin isadaba wareeg badana hasta lakiin maanta guul taariki waaye waana soo dhaweynna waaugu hambal umadda somaliya madaxweyneha qaranka wyah waxaa lasoo hadal qaaday oo adiguna aad ka dhawaajisay dhinaca fursadaha ganacsiga hadaba kubirida ururkan muxuu ka bedeli karaa dhaqaalaha soomaaliya iyo ganacsiga dalkeenna iyo dalalka ururkan ku jiraba markaad eegto ayuu ka bedeli karaa ugu horeyn wuxuu ka bedeli karaa dalka noogu dhowo keeya ganacsi toosahoo ama diyaarad ama cirkaa cirka waa laga yaabaa waxay lahaa ganacsi toosoo lagu soo dhiiro kalma laakiin bariga bulshada africa dadka maanta ku nool waxaa aari doonaa inay dalkeenna iyo dowladdeenna iyo suuqeenna inay kusoo dhiiradaan annaguna aan toos uga mid naqonno

aaa isleena wax badan inay ka bedelmi doonaan wax badanna soomalidu ka faaidi doonta ada laga aaidi doon dalkeenn waa dal hodona waadd dal iyo dad taarih badan leh waa dal iyo dad ganacsiga aad ugu iian wa w badannaa adga waa ad hala kadib go-aankan madax kala duwan wa hambaliyesay ddka iyaab kl dun ga alela waalyii waalagu degdegaitan kuwa kale waay qabaan faaiid badan inaysan ku jirin jaa anigoon wax badan kadhehaynin weli ma qaangaari soo qaangsi sababta a taay mninakamid naqno qofki ay degdeglataa uhada bargariikmid nqno oo todoba wadano hore kujirtidknoqono aarabna qofkiilahedwa lagu degdegay wa anugumahaye s loo qabtaau aragna waaaa rabnaa hshaas waa tagtay somaliaawaku guuleysatay waana lakala siiiday waxaan rabnaa inaan la siyaasadaynin ganacsiga somaliya haday siyaasadu meel kasta naga gashan waxaan isleenahay hore u socomayno laakiinuwaasyo wa lamia loo joojima doono ishaala madaxweynaha jamhuyaddua go-aankashaleaatmduaa heshiisla ah iyo dagaalka uo ku bilaabay kooxaha argixisada isigoon joogin halbil wax ka yar anagoo marayna inaan guul badan soo hoynay mamadaxweynusoo hoyey lix yo toban bilood ka yar aaislenaa waguulumadasomashaolajojm

sidoo kale wasiirka difaaca u k ulmada iya maxaan ka ognahay dair dalka iyo dadkeennuba waxa ay ku jiraan waan ognahay waa dal laga xiray cunaqabataynt hubku saaran yihiin waa dal sida aad ogtahay iska taageer o iska dhaqaale yar waxyaaba badnaan laga wada hadlay waxyaaba laga hadlana insha allah madaxtooyada ayaa ka hadli doonto laakiin guul taarikhia inuu kusoo dhamaa shirkaas ayaan ognahay waayahay bal boqol milyan ayuu u k shaacisay oo kulanka madaxweynaha iyo safarkiisaba soomaaliya waada ogtahay fatahada ku dhuftay laakiin lacagta dhinaca horumarinta dhaqaalaha lagu sheegay iyana xog ma nagala wadaahi kartaa taageerada cusub ee malaayiinka dolar u k ku dhawaaqday wallaahi waxaa weeye rum ahaantii laba dawlae waxa kala siiidan unbaa shaqey doona sida aan isleenahana soomaaliya wax walb kaaba dhaqaalay ubaahan tahay inmloo hormariyo دادات كمان تجرت واحد لقى بتيو بهان تهاي كل يوحان إسلامنا جو أنك دولة دو يا الله يا مذاهد إن شاء الله وحان إسلامنا جرب استجس إيه أقول عشان ده سكوما إيمان ليل كوما إيمان وحيد كت مذاي سوار سبدن يا وده هذا البدن احترام بدن الصومالي الله هاي سفر كم دحونها في لذو هروح أوشاع سن دحونها ولا كل مدونه جاليه دي يو

urarka iaso ay ku biirtay madaxweynaha safarkiisii soo dhammaaday yurub gaar ahaan u k muqdisho kusoo laabtay dalkii fatahaado iyo dhibaatooyin ayaa ka jira baarlamaankii ayaa maanta furmaya xagga siyaasadda dastuurkii arrimaha jira bal farintaada ugu dambeysa marka dahiro aite gu danbey waale umada soomaaliya meelkastia joogta guul iyo gobonnimo waa guuleysateen lix iyo toban bilood wax ka yar ayaad guul badan soo hanateen وانا دعادي نقرب استاقينا يا هليين بالسل يؤدين هو قامنا انت سبحانك ودري يا وشاس وضا بيضو شرد عادي انا قعما يا قربها اسخب سنو قعما انا اسخب سنو سي وضا جرء وفا ايدي سنو ونا شغين الصوماليات عدى اللباد او اه فتا هذا صوماليي اهلا ليه ولا اهلا ليا هاي انا قدي نقرا عنه ولا الكان بيو كل جروح معناه عنا وكيني ميضو وانا دلك ايدي بطو كعناه دالكاس دالكاس انبت بادناه دالكاس ولا لها الصوماليات oo qaar baahida loo dugaya aaa baraha bulshada ku arkaynay waxaan lenaha aan fadhiga kakano gaar ahaan qurba joogta waanugu baqaya inay qayb libax ka qataan middaudugu dambada on ka codsanaya baarlamaanka somaaliya oomaanta furmaya baana somaliyeed waa sharcidajintii dalka waaan isleenaha dastuurka waaan rabaa awlobad in ay madashi qaran wii kasoo baa ay ansixiyaan si sharuudla-aan ah oo sarcia ku ansixiyaan waacodsi

daahir xuseen cali ayuuha oo ah la taliyaha madaxweynaha soomaaliya ee qurbajoogta gaar ahaan qaaradda yurub waxa uu inoogu waramayay guusha soomaaliya ee ku aadan xubinnimada dallada bulshada bariga africa iyo safarkii madaxweynaha uu ku tagay magaalada london ee cariga ingiriiska